dawladda Talyaaniga ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland soo gaarsiisay gargaar looga jawaabayo roobabkii dabeylaha watay ee ku dhuftay qaybo ka mid ah degmooyinka Xaafuun, Baargaal, isku shuban iyo degmada Qandala oo ka wada tirsan gobollada Bari, Karkaar iyo weliba Gardafu. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay soo cagadhigatay diyaaradda gargaarkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Taaraan, maamulka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo duqa degmada Boosaaso. Deeqdan oo noocyo kala duwan lahayd waxaa la gaarsiin doonaa dadka ay saameysay duufaanti Gati. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in deeqdan iyo deeqo kale la gaarsiin doono dadkaasi si loo caawiyo. Waxaanu ku suganahay aeroboorka caalamiga ee Boosaaso, halkan oo aanu maantay ku qaabilayno ama kala wareegayna dowladda Talyaaniga caawimo ay soo gaarsiisay dadkii ay dhibaatadu ka gaadhay roobabkii 2020-kii dabaylaha watay ee ku dhuftay Puntland xeebaheeda, khaasatan degmada Xaafuun iyo degmada Baargaal iyo degmada isku shuban iyo degmada Boosaaso iyo degmada Qandala, deegaano badan oo ka tirsan badda Cas iyo badda Hindiya labadaba ku dhuftay. Run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga oo safaaradeeda Soomaaliya ay ku leedahay ay ka shaqaysay in dowladda Talyaanigu ay toos u soo gaarsiiso caawimadan halkan aanu maanta kula wareegayno, oo runtii ah mid wax weyn ka tari doonta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay duufaanti Gati. Waxaan runtii xusid mudan in diyaaraddan iyo caawimadani ay toos uga timid dalka Talyaaniga, oo dowladda Talyaaniga wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo diday iyadoo safaaraduna ay kala shaqaynaysa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahadceliyo senator Cabdirasaaq Jurile oo runtii gacan weyn naga siiyey sidii dowladda Talyaanigu ay caawimadan ku soo gaarsiin lahayd ee Puntland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa senator reer Puntland oo runtii u naxayay in dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay Gati ee wax la gaarsiiyo. Shaqadan oo runtii xiriirkeedu muddo socday oo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo senatorkuba aanu la wadnay safaaradda Talyaanigu ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa waxay dhashay in diyaaraddan caawimada wada maanta ay timaado magaalada Boosaaso oo toos uga timaado dalka Talyaaniga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa in dowladaha kale ee caalamku iyaguna sidaas oo kale ay ugu bareeraan inay gargaarka dalalkooda toos uga soo duuliyaan oo ay la soo gaaraan dadkii dhibaatadu ay gaadhay, ama ha noqoto Gaatiga oo runtii dhibaato weyn ka tegay, ama ha noqoto dadku hantidoodu ku burburday, xoolahoodii ku waayey, kalluumaysatadii oo wixii ay qalabkii ku shaqaysan jireen ku waayey, qaar badan oo ka midna ay naftooda ku waayeen. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, ama ha noqoto gargaarkii degdega ah ee horay ay isaga kaashadeen dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamigaaba ee la gaarsiiyey dadka dhibaatadu gaadhay, ama ha noqoto kan maanta aynu halkan kula wareegaynaa dowladda Talyaaniga iyo kuwa kaloo imaan doonaba inay wax weyn ka bedeli doonaan haddii lahaydmo dadkii dhibaatadu gaadhay. Waa deeqdii ugu horreysay ee soo gaadhay magaalada Boosaaso tan iyo markii roobabka dabeylaha wata ay ku dhufteen qaar ka mid ah gobollada iyo weliba degmooyinka Puntland, isla markaana ay saameysay dadka ku sugan halkaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC Boosaaso. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.